سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا شرف تبضن عفيمة تاميان دين رجيني مقال كان كوبان وحي نكسو قادان اينا صدح الرماد ورقوا عبايستان اسلامار كان كسو بابا اينا يهرو قرسان وايان اما قور كاينا يكبقان ايا هوينكا اينا يقرسدان وقوري ايا نولول ايا مستقبلا اينا وداقان صدح دان ayaa waxaynu ku ogaanay kadib la talin fara badan oo aynu sameeynay oo dhinaca ragga ku saabsan gaar ahaan ragga xilligi guurka ku jira ayaa saddexdan ay ka soo dhaxbixeen sida caadiga waxa jira arrimo kale oo iyagu inta badan mubaaxa oo dhici kara ninku inaanu guursan oo sababi kara laakiin saddexdan arrimood waa saddex rag way ceebaystaan isla markaana xanuun ku noqda dhibaato weyn oo ballaaran ay u arkayaan inay haweenayda ay guursadaan oo guri iyo gogol ay isku yimaadaan sida caadiga waxyaabaha guurka dib u dhigi kara ama ninku aanu ugu guursan karin ee mubaaxa ama iska bannaan ninka isagoo aanu cillado caafimaad lahayn ama cillado uu ka shakisan yahay inuu hadhowta fashil sariireed ama gogol inay ku dhacdo aanu ka baqayn waxyaabaha mubaaxa ahee ninka guurkiisa dib u dhigi kara haddii aynu isxasuusino waxaa ka mid a xaalad dhaqaaleed inay sababto ninku inuu horu guursan waayo dhowr soonaan la-aan ninka oo hamadiisa siyaabo kala duwan u guda oo aan dhowr soonayn taasina way sababi kartaa ninka guurku inuu ka dheeraado ama uu horu guursan waayo dhaqasho la-aan ninka oo aan dhaqan karayn haweenayda siyaabo kala duwan sida inaanu waqti u helaynin oo xaalado waxbarasho uu ku jiro ama inaanu firaaqo u haynin ama inaanu mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karaynin ama inaanu dhaqan karaynin dabeecad ahaan ama inaanu markaa waxyaabo badan iskugu toosnayn ama inaanu dhaqaal ahaan u dhaqan karayn saddexdaas waa saddexda inta badan sababi kara haddaba saddexda ragga cabsida ku rida ee haweenka ay uga baqaan ee guurka dub u dhigi kara waxaa ka mid a ninka oo xubinkiisa taranku uu yaryay xubinka taranka ninka haddii uu qawado arrintaasi cuqdad bay ku keentaa waxaanay ku abuurtaa inuu markaa disappoint uu sameeyo oo uu niyadjabo in qalbigiisu isbeddelo inuu isidhaahdo waxaanad meesha ku haysaa meel aad wax la tegi karto maaha cid intaanad ku fashilmin ama aanad ku ceeboobin waxan meel aad la tegayso iyo cid aad ula tegi kartaa ma jirta ee goobtaada iska joog oo halkaaga ku eekow oo ceebtaada qarsa ayuu is odhanayaa waa arrin ka soo dhex baxday talino fara badan oo ina soo weydiiyeen ragga dhallinyarta iyo ragga aan guursan qaar ka midi inay arrintaasi boo ku noqotay ay guursan kari waayaan qodobka kale afka oo shiira afshiirka ragga qaar ka mida oo afkooda ay markaas ur wanaagsani aanay ka soo baxayn arrintaasina boog bay ku noqotaa inay guursan kari waayaan afka oo shiira ha noqoto qofkoo cunuhu xanuunayo ama qubam iyo xoqadale ama caloosha nabare kaga yaallaan ama ciridka ilkaha ku daboolan uu xanuunayo afka ayaa waxa uu yahay haddii ur aan wanaagsan inay ka soo baxayaan inay ka baqaan inay haweenka ay guursanayaan hadhowto xilliga isku soo dhowaadaan ama waqtiga dhungashada inuu ku ceeboobo oo haweenaydu ay ka biyadiido ama ay ka dido ama ay ka dudo qodobka ugu dambeeya waa waxa loo yaqaano biyabaxa deg dega waa ninka oo xilliga uu haweenaydiisa ama xaaska uu la joogo uu xidhiir la samaynayo gogoleed ay biyuhu hore uga soo daataan ama markaas aanu xilligii iyo goobtii haweenaydu aan qancin isagu uu fulo saddexda arrimood ragga iskuleh cuqdad bay ku noqotaa dhibaato weynoo guurka iska hortaagtana xilli xaadirkan way tahay ama waa arrin soo foo saartay ragga dhallinyarta ama ragga aan guursan dhibaatooyinka ka xaniba guurka ayay ka mid yihiin intaas ayaynu ku soo ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.